السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalyaal waxaa kusoo dhawaateen barnaamijkeenii ku magac dheeraa 1.5 oo qaybtiisii shanaad oo nii soo bandhigeen. walaal waxaa waaye maanta waxaan leenahay barnaamij oo aad iyo aad oo Soomaaliya ugu muhiimsan aan ka hadlayna. halkan waxaan ku fadhinaa 3 arday oo ka tirsan xanaanada carruurta Iimaan. waa fahanteena umaleena waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa waaye barnaamij oo ku saabsan carruurteeni oo Soomaaliyeed. waxaad ogaanaysaa walaalyaal anaka Soomaaliya markaan joognay waxa waaye macallin dugsi jiri macalinka dugsiga waa ogtihiin dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka oo u keeni jiray carruurta. qaybna faa'iido ku lahaay qaybna dhibaatooyin badan. marka macallin oo noocan hadda aragtiin waxa waaye macallin oo cunuga u sameynaya dhibaatooyin hadhow oo maaragtay markuu weynaado oo haduu koro cunugii wuxuu ku soo koraa dhibaatooyin iyo yani waxyaalo badan oo maaragtay oo wuxuu la soo koraa jirooyin oo la ogeen ilaa hadeertan baaritaanka maaragtay adduunka psychologianka oo carruurta ilaa hadda ay helin jawaab u helin. عليكم تكاسل هاتا تترم الماء. marka dhibaatada Soomaaliya haysto waxa waaye macalinka dugsiga waxa waaye murashaxiinteeni oo cusub markay imaadaan hadii doorasho meesha ka dhacdo hadii ka dhan ilaaha joogo laakiin dawladda hadday imaato meesha inay xoogo hor ay maaragtay qayb ay siiyaan carruurta habkii lagu korsiinta carruurteena laano macallimiinta dugsiga waxyaalo dhibaatooyinka faa'iidadooda waxa ka badan dhibaatooyinka ay u soo jiidayaan ama ay u keenayaan carruurta. waxaana ka saabsan waxa taas ka mid ah dhibaatada oo garaacitaanka oo xad dhaafka ah laano cunuga markasta aad garaacaysid oo aad saan camal u garaacaysid عليكم cunugan hadduu saan loo garaaca wuxuu ku soo koraya wuxuu ku soo baxaya cunug waxa uu maleenayaa inuu xaqiisii laga qaadanayo. marka maskaxdiisa waxay ku soo koraysaa weynaaw ee aarsa. taasna waa dhibaatada Soomaaliya maanta taala. intaasoo generation ordayaan kulligoodii waxay rabaan yaa inay noqdaan ganacsato yaa inuu wax barasho horta barasho dhan waa iska iloow way iska dhaafeen badankooda kulli ma ahan laakiin badankooda. so marka haddii la fargashin tacliinta habka dugsiyada oo quraanka habka loo barayo carruurta haddii la fargashin oo la fahansiinin macalinka oo la dhahin inuu carruurta ma ahan malakal mood macallin ma aragteen weligiin maalinta jumcada jidka hadda isku aragtiin aa ka ordiis badal ma uu ku salaami lahaay oo maaragtay oo madaxa ka dhunkan lahaay oo macalinka aad ixtiraami lahayd adaaba ordiis biyo ku arkina leedahay maalin jumco tan ka sii daran waxa waaye macalinka wuxuu ku dirayaa ushi aad lagu garaaci lahaay inaad soo gurutid yani slavery-nimo oo weligeedii dhicin waay adduunka inuu cunug loo diro ushi asaga lagu tumi lahaay inuu raadsado كافر له asaa soo guraya asiga asxaabtiisii way keenayaan asxaabtiisa lagu tumaya asagana way maraysaa usha dadka dhan ay maraysaa. marka generationkaas maxaa ka sugaysiin marka dhibaatooyin badan ay jiraan oo anaka macalinka dugsiga noo keenay. aniga runtii ahaan macalinka dugsiga maalinta oo igu dhigi ilaaha og wuxuu ku leeyahay waa shamsi cunug ha lagu aqriyo waa taqaanin kulligiin waa shamsi cunuga ciyaal dhan ku wareegsanayaan waa shamsi dhar madaxa wajiga loo xirayaa indhaha waa shamsi lagu aqrinaa ilaaha nigu dhashay cunug waa shamsi lagu aqriyo maxaa adduunku maxaa mustaqbalka aad ku sugaysid. markuu weynaada wuxuu aaminsan yahay dhan inuu waa shamsi intii lagu aqrin dadku aqri. taasna waa dhibaatooyinka Soomaaliya hadeertan taala. marka waxaan jeclaan lahaynaa dawladeeni ama dawladda imaanaysa inay soo faragashtaan habkii carruurta iyo macalinka markano xiriirkooda relationshipka inay gadaal loo baaro waaye oo xiriirkoodii mar labaad la soo celiyo. maxaa dhacay cunug oo maanta jira fasax intuu qabo macalinkiisa arkay ilaaha iloog xaafadda shanaad ku baxaya dhinaceeda markuu macalinka ka arkay dhinacaas kale. so waxaan arki lahaynaa insha Allah haddii dawladda noo imaato ilaahayo dawlad fiican noo keeno aamiin dhahaya. marka waxaan jeclaan lahayn dawlad fiican inay noo imaato oo carruurta habka tacliinta dugsiga quraanka inay oo la faragashto oo xoogo hor maaragtay macallimiinta laga dhaadhiciyo macallin ahaaw ha laga cabsado ma xumo laakiin xoogo hor maaragtay tartiib macallimo tartiib maalin jimca ay arkaysaa aniga malakal mood saas ma ugu cabsan jirin macalinkiisa ugu cabsanay. marka macquul ma ina macalinkaada heerkaas ina ka cabsid. marka cunug wuxuu ku korayaa trauma jiradan la dhahay trauma waa weynaanaya wuxuu aaminsan yahay mar kasta inuu xaqiisi waa la qaadanaya hadduu wixiisa soo dhacsan waa shamsi lagu aqrinaa u
soo generationka dhan asaas noqdeen anaka waad ka faa'iideysan waane habka caruurteeni ma arkano aan generationkeeni aan u dhisi lahayn ka hortegid ahaan si maaragtay aan generationka soo socda soo u fiicnaada oo u habeysnaada oo caqligiisa nadiif u ahaada oo asagoo trauma lahayn jirooyin lahayn cabsi ku jirin soo u aqbala soo u dhegeysta qofka kale soo u ogolaado inay leader loo noqdo soo u ogolaado inuu gudoomiye ogolaado waxyaalahaas dhan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka macallimiinta dugsiga sameynaya soo macalinka dugsiga waxaan ka rajaynayaa macallimow habka hadeertaan ciyaalka badanaa Yurub lagu baro wax habkaas mujida inay Soomaaliya la hordhiga dawladda inay hordhigta macallimiinta ee ka dhaadhicisa caruurta dilmadoodii oo xad dhaafka ah caruurta dilmadoodii oo xad dhaafka ah aan ka soo horjeednaa inay la dilo cunuga dilmada waxay leedahay wajooyin badan laakiin jidad badan ay jiraan cunuga lagu ciqaabi kara oo dilma ahayn soo waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala hadii dawlad noo dhisanta inay ay dawladeeni cusub inay farkashto ay wax ka qabato arintaas because macquul ma ahan cunug kasta inay habkaas lagu soo koriyay anagan waxaan rabnaa generation fiican oo nadiif ah oo cabsi ku jirin laano hadii anaga aan arintan sii wadno oo saan ku sii socono waa dhumayna waaba dhunay hadeerta wax ma noo herin midda labaad waxa waaye waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada qaasatan dadka jooga Norway oo ay ku saabsan tahay dhibaatada caruurta qaadashada ama hay'adda caruurta xuquuqda caruurta waardiinaysa hay'addaasna magaceedu waxa la hayaa Banaban horta wadanka Norway adduunka waxa waaye hay'addan waa hay'ad adduunka dhan criticize gareeyay oo eeday inay dadka xuquuq la'aan ku soo weerarto marka dawladda Norwayna waligeedii dhig uma dhigin hay'adooyinka iyo organisationada adduunka joogan dhan inay hadalka maqasho ee dhageysato laakiin waxa ogaanaysiin walaalayaal dhibaatada waxa taalo wadankeena oo Norway waxa way dhibaatada wadankeena labaad iyaga laada wadankeena labaad aan diray wadankeena labaad oo Norway dhibaatada taalo waxa way caruur aan la qaataa anaku waa ognahay dad dhintay inaan nahay wadanka Norway ka sumcada ahaan oo sumcadeeni ee aad u xun tahay taas ma la diidin laakiin dhibaatada kale taalo waxa way anaka Soomaali hadaan nahay wadanka Norway marka imaanayna ama hadaan joognaba badankeeniba ma fahansana waxay fahansan yihiin malaha habkay u shaqeynaysa hay'addan horta waxa way hay'ad oo qof ay oo madax banaan waay oo qof ay hadalka maqlaysana ma jirto dawladda Norway hoos imaata marka waxa la rabaa habkii anaka aan ugu hortagi lahayn aan iska badbaadin lahayn inay hay'addan soo weerarin oo si wax aqli galaayo oo macquul ay tahay dhibaatada taalo waxa way Soomaalideena anaka habkan wadankan aan deganahay waxa way koodiba waxaan ka fikirina hooyada ama caruurta ama hooyada oo ma aragtay iimaanaysa wadanka ama wadanka degan oo hadda rabta inay noqoto hooyo daa'iman waxaan ka fikirnaa economy ahaan dhaqaale hooyada kaamka ku jirta 3 caruur haysta wali sharci isuusa waa loo xisaabaya maalinta sharci la sii 26 ayuutay wixii horta waxay leedahay isbuuc dambe guri la dejin lahayd ee ayuutada igu qora tayib ayuutada igu qora maxmo dadka wadanka Norway waxa joogta xisbi waxa haysta hadeertan oo midig ah oo aad ugu soo horjeeda ajaanibta ma diidin xaqeen u leeyihiin xisbi kastaba wuxuu ka hadlayaa barnaamijkaadina oo dadka ku soo doorteen oo u iimaanaysa waana ka shaqeynay hadeertan waxay ka shaqeynaysaa waa taas laakiin xisbigan hadda haysta يعني لا شقينا حزبيغا oo dawladda haysta waxa waa xisbi ka soo horjeeda Soomaaliya waligiisa doorashooyinka dhan oo hore dhaceen waxay ahaan jireen daa'iman dhibaatada Soomaalida ay taaban jireen hadalladaas dhanna iyo macluumaadkaas iika ee ka haystaan ama fikrad xumadaas iika Soomaalida ay ka haystaan waxa u geeni jiray dad Soomaali ah yani dadka Soomaalideeni u tagi jiray waxaas dhan u sharxi jiray aniga ahaan dad waxaan aqaana xisbigaas ka mid ahaay oo haddana ilaa hadda ka mid yihiin oo waxay leeyihiin kama maxaan ugu jiraa saaxib waxay saasi suubinayeen ana saasi suubiyaan Soomaalida maxaan sameynaa ana xisbigan u shaqeeyana waa bis aaminin saaxibkiina xisbiga aniga waxaan xisbi baard waxaan ka ahay members taybniyo maxaa dhibaatadan oo xumaatada idinka ageynaysid wuxuu ku leeyahay waa suubiyaan ma suubiyaan okay ma xumo
dad badanaa waxaa jiraan yani waxay u fahansan yihiin xisbigan inuu oo kasoo horjeedo Soomaaliya anaga Soomaaliya waqtigii aan Norway ma aragtay aan imaanay ilaa hadda waa nalaga soo horjeeday dhibaatadana waxay badatay ciyaal qaadashada 2000 kadib ee aad iyo aad u badatay maxaa dhacay Soomaalida waqtigaas badankoodii Soomaali badan waa soo gashay 2000 kadib so Soomaali badanaa hooyooyinka waxay ku fikireen inay lacagtii ay use gareeyaan oo systemkii ciyaalkii iyo ninkii iyo balaayo waxaas dhan waa la og yahay in intaas Soomaali hata guriyaha loogu tagay 2 sano ka hor 100 family guriyaha loogu darishaasha ay ka buudeen niman waxaalaas dhan waa aragnay طيب intaas dhan xumaate anaka ma fahansanin dibka noo soo socdo okay dibka noo soo socdo wuxuu ahaa tan hadda maanta intaas hooyo oo Soomaali ciyaalka laga qaatay oo xanuunsanaysa oo ciil haya maanta garabna haysanin organization difaacay malaha dad oo hal oo hal ummad oo hal organization oo maanta garab qabanaya ma jira hadda hurdada laga soo kacay waa noo soo weeraray alxamdulillah hadiba hadda waxaan dareemayaa badanaa hadda mujida waxaa la noqday walaala dadku waa isoo raadsanayeen organizationadii iyo wixii la raadsanaya hatta tii fahansaneen 10 sano joogto wadanka sharci dhan fahansaneen hadii raadinayso inay baarto okay aniga hadda waxaan soo bandhigayaa barnaamijka oo habka adiga ku noqon lahayd hooyo ama aabo Norwegiga wadankan jooga iyo dad kale ajaanibba wadankan joogan waxay iska xarin galiyaan hay-adan waxa waaye waxay ku sameynaysaa course waxay ku baaraysaa adiga inkaas ku jirin yani deeman lagu lahayn oo aad dhibi waasay ama waxay baaraysaa guri fiican inaad degan tahay oo nin family aad tahay nin kasta Soomaali aaba iyo hooyo Soomaali kasta oo wadankan degan Norway xaq waxay u leeyihiin inay dalbadaan wax la dhahay foster yamka waxa la dhahayaa hooyada iyo aabaha carruurta la soo qaatay dadka loo geeyay la dhahayaa foster yam yani adiga ahaan Soomaali marka tahay xaq u leedahay ina hay-adaas ka dalbatid kuushkoodana waa bilaash registering adiga aad macluumaadkaada aad meesha iska xarunta aad iska wargelinaysidna waa bilaash lacag ma laga rabo marka aaba kasta iyo hooyo kasta wadanka Norway jooga waxay xaq u leeyihiin inay ay iska registreyaan meeshaas ee dhahaan anaga waxaan u baahanahay caruur inaan qabano caruurta oo la soo qaata for example taas dalbanaysaa no because haddii maanta aan amrno qof wax noo taray ma laha Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka soko ma jirto so qof kasta waxa la rabaa oo Soomaali oo family caruur haysta ama kaligiis ahaadata xaq uu leeyahay hadduu kaligiis degan yahay oo aaba fiican yahay ama aaba kaligiis yahay ama wuxuu rabaa ahaada ama hooyo kaligiis tahay xaq u leedahay inay ka dalbato dawladda hooyo ahaan ama aaba ahaan foster yam yani inaan noqdo foster yam inaan noqdo listaha la igiliyo ciyaal hadda suuq aadin ii keena ma fahanteen marka xaqan waxa waaye caruurtaasna lacag lagu siinayo lacagtu waa jeceshiina oo malaya lacagta dhinac dhig laakiin waxa jirta course lagu siinayo waxa lagu barayaa habka caruurta iyo adiga iyo hay-adaas oo caruurta qaadato baanaha la dhahayo habka xiriirkiini oo ahaanaya iyo habka u shaqeynaysid iyo si cunugii aad u tarbiyan lahayd so aaba kasta iyo hooyo kasta haddii is xareeyaan xaruntan iska registreyaan xaqi u leeyihiin cunug kasta Soomaali laano nin gaal qof ciyaal gaal ma lagu keenay yani caruurta gaalada aan ka wada caruurta Norwegian yani qofku keenay malaa Soomaaliya taano laakiin waxa way qashinkaadi waa lagu soo qaadaa waa lagu keenaa so adigu waxa soo bisay asxaan waxa badbaadisay cunug oo loo geen lahay anagu waxaan aaminsanaa cunugeen inuu gaalada diloo geey inuu dhumay okay taas waa la isku raacay laakiin waxa laga rabaa adiga inta bedel ma meesha ka qeylin lahayd ama wax kasta aad sameyn lahayd oo hadii ay magacaada la qaatay ciyaalka magacaada la qaatay ciyaalka magacaada la qaatay inta saas dhiileed sameey aaba ahaan naaga qabta xaasa leedahay caruur leedahay xaq u leedahay inaad ka dalbatid waana lacag fiican oo aad u fiican ku qaadanaysa waxa ku leedahay tikidad safar oo cunuga aad soo socodsiinaysid hal cunug laba cunug waxay rabaan ahaadaan laakiin adigu waxa laga rabaa ujeedada aad u galaysid ma ahan ujeedo oo economy ahaan ama dhaqaale ina u gashto ma laga rabo waxa laga rabaa ina aabo oo wanaagsan iyaga taban way ku soo baarayaan waxay ogaanayaan ina aabo fiican tahay ciyaal fiican aad leedahay ciyaalkaadi la soo baaraya soo ciyaalkiis ku yahay baba kadib waxa lagu ogolaanayaa marka course-ga aadid oo course-ga lagu soo dhameeyo oo lagu fahansiyo wax kasta markaas listaha lagu gelinayo listaha markii lagu geliyo
waxaa sugaysaa cunugii la soo qaatay. tan labaadna oo qaybtaas aan rabay inaan ka hadlo, dad badanaa waxaa jiraan fahansaneen nidaamka kamuunooyinka idinka aad degantihiin. Soomaali haddaad tihiin waxaad ka dalban kartiin inaad idinka maaragtay aad koorsasni la sameeyo. aniga waxaan sameeyaa koorsho, waxaan iila samayso gabar la dhahayo Biata. aniga iida koorsooyin badanaan sameynay, waxaan la sameynay kamuunooyin badan oo gobolada ka mid ah. koorsooyinkaasna waxaan fahansiinaynay ajaanibta, carab iyo cajam waxay rabaan ahaadaan, waxaan fahansiinaynay habkay u shaqaynayaan baanaha. haddii aniga waxaan nii soo gaabiyay hadalka waxaan iigu soo gaabinayaa inta yani macluumaad ahaan aan ii siinayay waxay ahayd macluumadaasna inaad fahantiin, inaad xaq u leedihiin inaad waalid noqotiin. leanno dhibaatada ma ku soo celin karin, mana sii wadi karin. annaka dhan waa ognahay dhibkana haysto iyo dhibaatada meesha taalla waddankan. marka haddaa rabtiin inaad saas suubisiin iyo meer information ama information ziyaada ah, waxaa samayn kartiin kamuunaha idinka aad degantihiin waxaad ka dalbanaysiin waxaan rabnaa lambarkan aad soo garaacaysiin. waxaad leedihiin course oo baanaha oo ka hadlaya qoftaan iyo wiilkaas bixiyaan. waxaan u baahannahay invitation inay u diraan kamuunihiini, noo soo diraan, kadibna nii imaano. coursigna waa bilaash, yani bilaashaan ku bixinaa, lacag mani laga rabo. waxaan nii fahansiinaynaa habka u shaqaysa hay-adda caruurta qaadata. aniga hay-addaas ma u shaqeeyey, waxna ma ii gelin. caruurta habkii idinka caruurtiin aad ku badbaadsan lahaydeen iyo xuquuqda aad leedihiin iyo waajibka laga rabo iyo xuquuqda lagugu leeyahay aan nii fahansiinaynaa. haddaa idinka rabtiin lambarkan mar labaadan iigu soo celinaya, wacaysiin. waxaa leedihiin yaabil snapkame Biata la dhahayaa. Biata markaa la hadashiin kamuunihiini inaynu soo wacan waaye. kadib anakaa nii imaanayno maalin carab iyo cajam waxaa tihiinba waa nii sharxaynaa macal turjubaankeeni, waxayna dhan waa wadanaa. waa u fahanteena umaleeyaa iyadoo gaaban arrinta. hana iloobina hay-addaas aa la iska rejistarayaa saa aabbo u noqotid iyo hooyo caruurta la soo qaada Soomaalida saa u badbaadisid. waxaan rajaynaynaa inaad iska rejistraysid si caruur lagugu keeno cunugiini inuu meel kale aadi lahaay si adiga aan uga haysid. waana ku mahadsantiin.